ناصر علي شروه كاتيرسان حلدبانادا غولها وكيلادا سومالي لان كاناميدا حلدبانادا كوابتيرسادا حسبيغا محافظ كايا كولميا ورئيسي غارا كوسينا يه تلفزيون كا يونيفرسال مغالادا هرغيسا يا وحان واخ كا ويديناي موشي دوال لو سو غدبيي غولها وكيلادا او كوسابسنا هيجيساي ودا غاران سدخدا حسبي قران او كو ادن اريمها دورشوينكا كازو لا تريها دينا عشر عيغي غولها وكيلادا او كو تلمامي مشر عدرا حلدباندونا إلالين حلدبانكا يا حسبيغا معارض كاه وداني او دوان شاقي انو كباحي قودهان بهجيس كاسي كو تلمامي اني كو دك ديغان عرين تاسي دورشوكا مكا عقبال ايه هنتي مدع ايه هور تاقنا او كو بارلمانكا والنوكو ناي لكن وحال لسوه قار اني كمرحالة دي كمدام بايست عايد اي حسبيغي دي اي حكومدو اي قوان ادك قادة لهايين سيدوشو العلحايد een waxa ay sadex xisbi ku heshiyeen maalin dhaweeyd heshiis dhex maray oo gudoomiyaha ciidanka ka shaqeeyay runtii waa arin fiican waayo ay tanaasul sameeyeen waxaan qofka ugu weyn saaxayd in commissionka miyaha la kordhiya mise lama kordhiyo taas ahayd taa qaysar oo ma in loo daayo dadawada xumaan iyo in la kala gadigo mooshiin marka xisbiga keenay ku saabsan arrinka oo golaha u taale in iyagu go'aan ka gaaraarta ee raantii waxaan oran karaa arintaasi markii mooshinkii golaha la keenay sidoo uu sheegay la taliyaha sharciiga golaha wakiilada heerka doorashooyinka ayaa markii horeba golaha yaale iyo oo commission ku jiro marka doodis waa la furay marka waxa runtii xirroosaadka ku xornay hadii waxa laga hadlayay meesha uu hore golaha u yaale isagoo mooshin lama keenin karo marka runtii isaga ayaa taas ku fiican u sheegay laakiin arkay meesha waxa ahayd in waxa laga dhigaa laba qol lagu daraa misr loo daaya marka waxa uu arkaa anigu in goolaha uu qaatay qodobka oonaya in toddoba iyo xumo hore loo daayo oo marka aan laba xumo dheer aan lagu darin waxaan qabaa in xisbiga qaar markii ay ka cabdaan mahwaayo de markaa waxa ahayd option baheed ah ma lagu darayo mise lagu darayo waxaan lagu soo celiyo golaha gol hadduu go'aan ka gaaray mooshinkan la dadafeeyey waxaan qaba markaa hadda in xisbina aan oonin in marka horeba ocean bay ama isan loo daayo ama isan loo daayo marka hadii toddobaadii loo daayo anigu waxaan qaba in hore uga socono halkaas ahaantii arrinta ku saabsan in xisbiga wadan uu ku degdegay go'aan ku qaatay waayo dee siyaabo fara badan oo arrinka dhacay looga wareegi karo maxkamadda sare ay ka mid tahay idmanka xisbiga wadan waa saaxiibada aan ixtiraamayaa waxay sameeyeen scapegoat waxa afgariiska waa maxay wadadii ay ku baxsan lahaayeen baa la yidhaahdaa marka waxaan qabaa in go'aankaasi uu go'aan lagu degdegay inuu yahay oo aan aad uga fikirin inay doorasho dhacdaa ma xisbiga kulmiye wadan yahay xisbiga kulmiye ayuu wadan u tahay jira mise xisbiga wadan wadan u tahay anigu waxaan qabaa inay dalkan doorasho ka dhacday waxay dal u tahay xisbiga wadan waa xisbiga wadan tiro baarlamaan oo badan kuma leh baarlamaanka intiisa badan waa maxaafid oo kulmiye kuma leh waxa loo yaqaano maayarada wadanka xukuma leh golayaasha deegaanka xukuma leh marka waxaa loo baahan yahay in xisbiga wadan ka fikiro markuu doorashada madaxweyne samayo inuu baalashiisii uu ku dhaqaaqaa inuu yeesho marka haddii alka aanay garanaynin inay taasi meesha jirto waa mid muhiima waxaa loo baahan yahay xisbiga wadan inuu ahaad isagu cidda hormuudka u noqota inay dalka doorasho dhacdo weeyaan ee maaha mar walba inuu isagu noqdo cidda caqabadaha doorashada dhigisa geesta kale xildhibaan naasir cali shire ayaa waxaan wax ka weydiinay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada somaliland oo hadalhayntiisu muddooyinka oo hadalhayntiisu taagnayd arrintaa saami qaybsiga waxaa ka horeyna komishka marka komishanka la dhammaystiro arrinta oo runtii u baahan in tanaasul iyo sidii soomaaliya ku soo caanamaashay ahayd inta la ishor fariisto in wax walba darf walba laga laysu tanaasulo taasay ku habboon tahay marka waxaan u qabaa marka guudda doorashooyinka oo ah talaabada koowaad marka arrintooda la xaylo in marka inaan u nimaano arrinta ku saabsan saami qaybsigana oo lagu xalo isu tanaasul iyo wada shaqeyn rasmi ah oo ka dhexda dadka wadanka waa cabdiruus beershiya telefishinka universal hargeysa